دوان شركه اسغارسيت دورمود ارباي كلها هي قبر كبدو اي جويكا اي دوقان مسؤوليه ست دوله كينيا دياره هذه هي اي واحد سوطريا ورك كو ادن اركاسي وحال ارتاك علي مسؤوليه شركه اسغارسيت دورمود ياسين حسن يوسف يمكن لنا عسوقيتا شركه اسغارسيت دورمود والله لي ستار تي في أي واحد في حي إن أردت أساعد أي أرد من أحد الموضوع يسوى سوى كلنا عن بارين بشرة تري دولة كريا بعض وقت رأي الشعب كالصومالية كنا ستنا يقبل ما أنت واحد كم كرت أردت أساعد رنتي ونصيب درة إن دولة أنت سو دوشو أي تارجت جريسو شركة جنا عسي أو سيفيليانا أو عن هو سنين رنتي إني إن سيستماتيكا إلى لحمر burburiso oo ay shaqala disho waa wax laga xumaado kama inaan fileenin dawlad daris ah in ay sidaas sameeyso laakiin anagu waxaan shacab waxaan leenahay dawlad shirkadda isgaarsiinta hormud marka hore aad ay u cambaareynaysa burburkaas ay ciidamada Kenya u geysanayaan xarumaheeda iyo dilkaas ay kula kacayaan shaqalaha raidka ee ka shaqeeya shirkadda runtii waa guuldarro waa nasiib darro waana culays ay ku tahay ganacsiga iyo critical infrastructure-ki aan islaheyn Soomaaliya een wax badan ha ka taro waaya laakiin dhaqaale aad u fara badan ayaa hormuud halka uga lumay ee waaya marka cidda loo raacanayaa arintaas falka cidda geysatay ayaa arintaas loo raacanayaa oo ciidamo ka socda dawladda Kenya dhaqaalaha hormuud uga burburo waxaa ka muhiimsan intii shacab aad u badan oo ilaa 60,000 oo qof iyo ka badan ah ayaa maanta ay culays u soo waajahay nolol maalmeedkoodii ma ganacsan karaan maadaama ay isgaarsiintu ahayd udub dhexaadka ganacsigooda wax badan oo hadda ay qabsan karaan male dadkaas eheladoodii dibadaha jiray ee la soo xiriiri jiray ama xawaaladaha u soo diri jiray way ka go'een marka runtii 60,000 oo qof oo uu soo food saarday culays xagga isgaarsiinta ah waa dareemi kartaa runtii aadan dadkaas uga naxayna ulana qaybsanayna culayskaas soo wajaha mas-uuliyiinta dawladda federaalka Soomaaliya ee qusayso arintan maadaama ay dawladda Kenya ay ku soo qaaday duulan wax la oran karo oo in ka badan 6 goobood oo dhaqaale fara badan ay kaga luntay shirkadda isgaarsiinta hormuud shaqaalana oo looga dilay ma la xiriirteen dawladda oo arintan ma kala hadasheen iyo dhanka Kenya ba runtii dhamaan jihooyinka rasmiga ah oo ay ugu horeeyso dawladda federaalka Soomaaliya waa la xiriiray waana ka sugeynaa insha Allah ta'ala jawaab positive ah laakiin culayska ugu badan wuxuu ku dhacayaa jihada falka geysatay runtii waa fal dambiyeed aad u faal xun in dad shacab ah oo masakiin ah oo goobahoodii shaqada inta lagu yimaado in la laayo shaqadoodii la burburiyo arintaas runtii waa culays waxaanan cambaareyn iyo aad dusha uga tuureynaa cidii falkaas geysatay waya war saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ayaad soo saarteen ilaa iyo imika ma jiraan wax jawaab ah oo idin soo gaaray falku falal runtii isku xiga ay ahaayeen falalkii horena waa ka gudbinay cabasho falkan hadda dhacayna cabasho kale ayaa laga gudbin doonaa insha Allah markay jawaabta soo baxdana waa idin la wadaagi Ibrahim Shaqo Seeshaqa Sheekeliye Star TV Mogdisho